هذا هذا هو باشال أنا هو باشال يا هذا مصاب باشال أنا ود واحد لا يو وحيد وبسوق الدنيا لكن هل كان نوار وين أنا كتور تورت هم بلي أنا ليه هاي جيسي على جيسي سنين ويه لفت قرن وأنا وهم بليين يا حلد بان هذا سكر وحنا وهم بليين يا حلد بان كم قيس أيقوي دكتور عبد الرشيد جلاي دكتور عبد الرشيد جلاي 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 إني أكن أقعد قوانيو والله هنا ويدينا واي أنا حدينا ورسلوا واي هذا ما فهم إذا قبل بدنا صوت البدل جلاي هذا قبل فر بدنا صوت البدل أدارود لي جلاي أنا أوهوي أدير لي أدير لي أو مرفلا لي أدور لي أنا كاكاو إن ده البنا يسبب لك هذا البنا يسوي والله قبنا هني أدي أدي دارود أدي بدارود كا أدي بدارود كواي أدب أنا سلام يا وين كاس نقالي أنا أدب أسلام يا وحنا يا هم بالي هرت نما يهو ما أنت أنا وحبل إلا شلي برنامج يعني كقبنا يا هرت شلي بان أدت كوحن ويدي أدت قلي ورير ميلان محل وها يستعرض سيدا بق محي تاي سبب تان لو وحن لو هايستو إتوب يس ميا كأنه مزوري وجوت دت بدل بعك دوادم فيديو قاس ودوبه يا دكمان نقناي مرك أنا وما أنت وح إيسو بحد وحلا ينكو هايستي إن إتهاي إن أد هرؤس عتان إن لقى حمادي إن هرؤس عتان in aad idinka geesaha la idinka haysto meel walba la idin fadhiyo intii aad haysteen horumar aad ka gaarteen in aad heesheen madaxweyne aan in ka shaqeyn saneyn ee in shaqeynaayo in aad heesheen madaxweyne markii la idin cadaadiyo oo cod iyo awood bay ku kaalmeynay marka taas waa horta mid la idin ku haystay hambalyaan leeyahay de waxa weey guushina waxa weey waa bilow Soomaaliyo dhana maanta waxa weey rajay qabtaa mar haday eriyadaas iyo idinku aad nabadowdan oo midnimo la timaadaan way hagaagaysaa mid labaad oo ku darsanay waxay tahay niman yahow waqtigiisa dhamaaday si looga baxo ninkan waa inaad ciyo doortaan intaas ay ku eegtaan waxaan aaminsanahay hadii hadda aad doortaan meesha inay wax walba ku dhamaanayaan kuwa inay soo handadaaya jawaab ka soo ordaaya dhamaada la soo kaxaysanay wuxuuba way dhamaanayaan taasna waxaan inay sheegayaa Bergi Budland dani intii aan la dooran waa ogeyd wixii dhacay waqtigiisa dhamaaday inta media la taagna inta xabad baa la sitay inta waa la qeylinay maalintii la doortaa ugu dambeysay marka arintu meesha kaliya ay ka fududahay idinkoo halgankiina wadataan arintan kale oo gabashada oo bustaha hoosta laga galay meesha bustaha looga faa'iidi kara waxa weeye laafta gareen hadda uu imaaday dhil dibaan dooranay iyo hadii odayaal dooranay iyo hadii shacabku dooranayaba inaad horta bal ninka meel dhigtaan maalintaasna marka arinta meel iska saartaan wixii kale soo haray iyagaaba dhamaanaya aad xarxartaan anuu taas aan leeyahay hambalyaan in leeyahay maanta de lama soo koobi karo waa markii labaad oo aan halkan ka hadlayo haddana live baan ka soo baxay marka waxaan leeyahay bal yar Milan de gol iyo gabanimo anigu aad iyo aad baan u taageersanahay inaad idinka oo muddo yar iyo meel kastana la idin ka haysto hormarka aragtay agaarteen kuwa waxa jira 30 sano inta nabadaha inta isdooranay dadkooduna ay wili ba iyo ho ku jiraan iyo balanbal oo barkood gabdhaha doonyaha iyo bada dhexdeeda ku dhintaan go'doon ku jiraan horumarka aad gaarteen muddo yarna aan gaarin al shabaab iyo balaayan haysanin laakiin aan haysan dad u shaqeeya ee madax ka shaqeysata iyo kuwa maarsa iyo jeebka ku shubta iyo kuwa iyo sidee bari hadana ugu tartami lahaayeen oo isugu felis lahaayeen oo urursada wax marka adeer halganku waa bilow may adalla saano idinka meelo badan way xiroobi doonaan meel halgankuna waa bilaabanay Soomaalina hadda inbay nabad u dhawda hadda nabad u dhawda markii la xisaabtamo markii madaxda la xisaabtamo markii la isbarto markii qof walba runta uu arko markii madaxda tuugada ah iyo kan dadka u shaqeynaya ay kala baxaan xildhibaanada calooshoodu shaqeystayaasha iyo kuwa aan ahayn ay kala baxaan kuwa dadkoodu ani waxaan ogaahay xildhibaano dadkoodu silac ay ku jiraan adyaabaysa weligoodna iyagu meel taagan la arkin oo calooshoodu shaqeystayaal 10,000 xataa wax fiican lama siiyo 2,000 iyo 3,000 la siiyo buugooduna waa ay qoran yahay marka adeer waxa weeye maanta waa kala bax idinkaana ummadi kala saaraysiin annaguna waa in garab taaganahay halgankiina waad ku guuleysateen waxaan leeyahay waxa haray dhiman waxa weeye inaad ninkaasna doorataan meeshaasna isugu timaadaan dhahdaan ninkii wadaninimo iyo Soomaali in dib looga hadlo raadinaya baydhabo ha yimaado inaad baydhabo gogosha dhigtaan aniga waa soo socdaa hadda baydhabo gogol dhigtaan dadka waxaan nahay imaanayo codkooda ka dhiibana wallaah waa inaad taasa in ka dhiman taasaan u baahanahay Soomaali ma jirto
دولت لودليه مجرته واحد اللي قومي ديسيه مجرته حد يكواي ماشي جوجش الله دقايو دتك دتك الربعين سووا يرانا إذا كلا إن كروا لفت قرينا أنت أيق قارسي لفت قرينا وحنا كعطنا هنا إنه جوج إنه هرت بالدورشة دي سنة كسر دماله كده من الصومالي سووا يرو هل كاسين كوه شين هنا حد يكواي وح قيب سنة هنا نقول بين جورجي سحر حرت عادنا وقول سلام يا أديك غير ما لنا بس حوينا أنا وأتقنا سلام بالله أنا وأنا أحبك سودوينا يا مانتا هم بليان ليركم برقلبي. أدي أبي ما سنتاي تاسي ولا نظيفة يوسف قرن سحنون أياك وحق يا لطي إن أي هذا شو ماركيس وقت جيدا كوبان هدي الله أود لو كرر لنا قلو أحمد أولل يا ماركيس مركا كدي بشمسو شمسة دينا سودو سحنون ماركيس مانتا محدعي. حالته وعد عد ما قرت. كوسعو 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 إذا هذا الكلام جوينين. أرتوى السلام يا نديف قرن يا هذيك بأهل جميع شاتين يوم مضى الصومالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. رايح أمريكا واحد يديك رايح أمريكا واحد يديك لأن هب جم قفور قفور وكوري دام سقطات عاد. هذا إن ميلان قطات عاد كي برواقة ولا شيفا إن إلهي بين السولنسيي وضد مستقينك. een xooga waxa la yiri hadii ay ku moosan karta la isku mo jaay een maamaan ku waxan ku darsanaya qisa Soomaalidu ay ka dhigata aado waxa la yiri wiil hooyadii marka aad raadinaysid buuhii la kaaga baahan yahay ma fahante waa baqas xooga amaanta baan rabaa inaan ku kala kacsado ma garan aadiyad sida adiga hadda macnihii dimaashiga aad u tahay oo kale oo macnihii ilmar xaweyn aad noo haysid amal waasaasi haayo haayo wiilkaygu mar dhow labada dhinacba ka ridayaa insha Allah ma garan marna waqooyiga galgaduud marna jubbaland marna south west ma garan ilaahay baa badiyay ma garan and marka lafta gareen hooyo wanaagsan baa dhashay maamadu halkaas ku socotaa abti wanaagsan oo taariikh adduunka kula dhawuleeyay waxaan ilaahay baan horta u mahadcelinayaa una mahadcelinayna asiso raxmaanka laakiin maxamed abdullahi farmaajo legacy uu nooga tagay iyo dhalkii uu uga tagay umada soomaaliyeed uu kamid yahay ma fahant aan ayadoo qiiqaysa south west oo dhan aan markana gabdhaha lagu gubo uur kale aan south west ina haya shariif sakin boorso markuu sadaqada qaadanaya airport uu isku sawiray la yimaada ka bacdina uur Soomaali nimanka la yiraahdo hotel ajciima oo la seexdo een marka een dadka south west waa dad karti leh waa dad diin leh waa dad iimaan leh waa dad dhaqan wanaagsan waa dad xoolihii iyo beertii iyo badiiba isku haystay wabigii waa dad aan weligood yaalood xin arag waa dad aan weligood wax boobin oo dad dhicin een except markii laga reebo waagii lagu kiciyay hooyay afweynaan ridayna oo ay ka bacdina shalaayeen maanta marka south west waxay tiri sidii shaqo waa ku oonay dib dambe qof rati ugu kacsanaya ma jiro een waxaan leeyahay halkaas ka wada waxaan inta ugu daraya south west baarlamaanka south west waxaan ka codsanaynaa umada soomaaliyeed hadaan nahay oo aniga oo behalf ka south west aan ku taakiidinaya baarlamaankaas anigu xasan dhiiqa wadanka intuu jooga doorasho qabta ma dhahayo waayo dacwad iyo maneeno iyo jaajuusnimo iyo wuxuu la imaanaya laaluush inta soomaaliya doorasho ka galayso soomaaliya markay waa qaaradda sabanka ah intay doorasho federaal ka galayso anigu waxaan leeyahay reer south west maantaad ushii iyo faaski oo isku daaban ba haysataan ood meel walba ku goosan kartaa araxda ha iska jabinina nin aan kuu waxaa leeyahay nin aan kuu furin yuusan kuu rarin waxaan leeyahay shan sano oo kale baarlamaanku inta fariisto oo golaha guurtidu fariistaan oo ururka dhallinyaradu fariistaan oo ururka hooyooyinku fariistaan oo dadka aqliga uu saaxiibka iyo dabadaha qurbajoogtu fariistaan shan sano hawada looga daro waayo waxaa lagu jiraa daqiiqada ugu dambeysa maxaa ku gabagabaynaysaa dad badanaa saf ku jira haa laba kelmadood aan ku gabagabaynaya south west hortaasaan ku leeyahay oon ku gabagabaynaya midnaana ku darsanahaya waxaan ku darsanahayaa waxaa la yiri reerihii uur Soomaali isku waraystay xaalmarin bay bixiyeen xaalmarin maha bixina toodiba haysata
waqooyiga galgaduud bay dagaal ka bilaabeen ayagoo rabay gacanna inay south west kula diraan gacanna kula diraan galgaduud galgaduud baa dhagaha ku dhufatay oo abaalkoodii ka waraabisay marka galgaduud ma hadii laga adkaado mooryaanti laga adkaaday dadkii loo soo diri lahaa muxuu ahaa south west waa kala yaraadeen waayo haddana ma aadi karaan halkaana isuma qaybin karaan waxaan leeyahay waqooyiga galgaduud intay xabadu ka socoto si degdeg ah ee u soo xira xuduudihiina xuduudihiina soo xira anagu intaas aan idin leeyahay soo xira xuduudihiina muxuu ahaa halkaa adinku aad leedihiin banaanka iyo ooli aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah gabdhaha aad u tiro badan axmed olol ayaa ku xaq leh laakiin axmedow waxaan rabaa gabdhaha inaan saddex daqiiqo afar daqiiqo shan daqiiqo aan siiyo iyo dulqaata raggiinaasi macnihi gabdhaheenna waa karaamaynaynaa laakiin idinkaa ku xaq leh ragga maarkaysa sida hadda axmed olol oo kale waxaan rajaynaya salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowo maam waa dhowahay aadano maanta waxaa weeye annagu hambalyo iyo barwaaqo iyo nimco iyo damaashaad baan ku jirnaa anu waxaan ka dhaarta dib dambe miidiya inaan uga hadlo laakiin caawa hadlayaayo reer mainland oo dhan baan u hambalyeynayaa annagu waan soo hambalyeynayaa baaqna waa dirayaa nadiifa qaran oo inaadeerta ah qaali ah waa salaamaya ehelu sharaf aad baan ku salaamay macalin aadan horta waxaan iri siyaasi macalin aadan oo soomaaliyeed anigu isku taageeri maayo maxaa yeelay waa taageeri waad wadi berib adaka soo wax qaldaayo ninkan wadani buu ahaa wadarinimada lagula dagaalamay waxaa la damcay maaragtay in meesha laga faramoojo rag badan baa nooga maqan wuu isgejiyey wuu is adkeeyey waxaan u sheegahayaa kuwa maanta wallaahi alcadiim kuwa maanta maxaan ku rahda lafta garan soo qoraansan hayo haddii ay noqoto inuu dhib iyo dagaal dhaco inuuse keligii ahaane wallaahi waa u digayaa keligiis inuuse ahaane ma garanaysaa rag ayna xabadda futada uga dhicin yaa joogo kuwaasagaa kuwa iyaga ana meeshay ku ilaalsanayaa wuxuu yidhi shuba odayga shube wuxuu yidhi maxaan ku irahdaa haddaa rtaan geesyaalnaa dhashaan ciddaa guursada waa run asaga iyo kanba annagaa dhalnay waa ragga keliya oo ugu cadcad uguna geesiyo uguna dhibda hadalkooda iyo maaragtay waxqabadkoodana aan la gabanin aafaanoo maanta bahasha qabyaaradda la yidhaha faraha la gale waxaan kuu sheegaya marka ani hadda waxaan ku qasbanahay gabar mareexaana inaan guursada soo maan waad ku qasbanta waad ku qasbantay haddaa rta halye inaad dhasho tan kale dhiiggeedu waaba kugu jiraay waa inaan dnaga kaa qaado waan kuu hambalyeynayaa laakiin halkan waxaan u dirayaa inuuse keligii ahayn intaasaan kusoo koobayaa hambalyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi ma arkayse macnihii netherland laba netherland ayaa isdaba dhigi doonaa insha allahu tacaala gabdhahan xoogo iyo wax yar mudnaanta siinaya biidnillaahi baari ma arkayse saddex daqiiqo shan daqiiqo ugu badnaan soo dhowo walaashay maarkayse macnihii macalino waa ku salaamaya adii meesha ku jiro wallaahi billahi farxaddeeda lama soo koobi karo lafta garan geesi waaye geesi garab waayo waayo garabkiisaa taaganahay baarlamaanka waxaan ka codsanayaa mainland inay fadhiistaan doorasho dhigaan ee dadka mainland kuwa qurbaha joogo kuwa meesha joogo waa inay doortaan lafta garan ee dib noogu soo celiyaan hadday rabaan naruurada soomaali hadday rabaan waa inay lafta garan soo celiyaan lafta garan haddii ay dooran waayaanna soomaali waa lagu kala kacaayaa marka ani intaasaa codsiga lafta gareeno guuleyso guuleyso insha allah baraaba iska ilaali dhinacaas iyo baraabaa loo soo socdaa shaati dowladeedaa loogu soo socdaa dhinacaasaa lagaa soo weerarooyaa isilaali hal su-aal haddaan ku weydiiyo biimaal iyo digla oo mirifle maxay isu yihiin waa walaalaba waayo anaga biimaal maxamed iyo digl maxamed waayo yacni ma arkayse sheekada irir somaale iyo arrimahaasi ka waran irir somaale hadday keenaan ma jiraan wax irir waa irir somaale ma jiraan waa tuugo biimaal in la dhacaa la rabaa biimaalna waxaa usoo ninkaas cunkoo guddoomi ku-xigeenka a iibsanaya isagaana marka waxa waaye meeshaan waxba ma taraysa qabyaaladii irir somaale iyo irir somaale caawe nin macanoo ilaahan kugu dheershe hal qof oo dir ah oo koonfur kasoo jeedo oo maanta jago fiican heysta mii sheegi kartaa dirta waxaa nagu qaraabta waa somalilana nagu qaadato hal dir oo koonfur ka yimid oo maanta ciddiisa qori u geynaya ama caana u geynaya ama baad u geynaya maaragtay
maalinkii soo lagu orkacsada bas orkacis markii aniga meeshan waxa aniga u soo jeed dadkan oo kurdiba oo dirtan kurdiba oo kurdiba oo waxna iska dhicin kirin oo maalinba lagu orkacsanaayo in dad iska dhigaan aan lagu shaqeysanin ay shaqeystaan ee dadka gobolkooda qabsada nin walba meeshan dowlad ma jirtee nin walba gobolkiisa xaarto biimaalo waddankiina aruursada dad idiisoo duuli doona ma jirto habargidan iyo hawiya iyo dowladdanba waxay wataan shaati ay wataan waxay rabaan macno waxa ani la yaabanahay adduunyada intaa maraay waxay rabaan qalinka dowladnimo inay wax ku dhacaan waxay rabaan qalinka dowladnimo inay wax ku dilaan waxay rabaan qalinka dowladda inay dadka dhulalka uga dhacaan macquul ma noqon karta intee kuu soo socda xasan sheekh 2 years aa u dhiman after 2 years aan ku dhahay adduunka waxmoo arki doontaa after 2 years aan ku dhahay madaxweynenimadiisa iyo sharciyadiisa maba shaqayn darta no more inay shaqayso intay hawiya wax ku dhici karaan waa 2 years bas wax kale ay ku dhacaayaan dowladnimo ay ku dhacaayaan ma jirto after 2 years wuxuu noqonayaa madaxweyne qabyaaladeed oo qabiil kasoo jeeda uu noqonaa nin walbana gobolkiisu qabiil uu noqonaya hawiya dowlad haddaysa ribine diray koonfur galbeeda haysataaye koonfur gabteetada raac soo xiro wardirta maxaa ku dhacay horta oo masuuxsan yihiin ma cerbadii waxaa la sii ma aqaan ayaga danba nooc kale waa nooc kale waa lagu shaqaystaa kooda siyaasigoodna waa lagu shaqaystaa waa doqon kuwooda kale waxaa la yidhahdaa iska ceri mareexaana mar lagu diraa mar intaa lagu diraa war mareexaan yaa lagugu dirina maaragtay darisaatiina la heshii war diray dagaal dambe hawiyaha u gelinina ayaga ha isbaabiyaan ayaga ha isdilaan ayaga ha laakiin waan ila soo socdaaye haddaad dira konfereeda faa'iido leedihiin nin oo hargeysa ka yimid ma kursigiina ku shaqaystee hadhow taxna iidii qabanaynine maaragtay difaacda nin walba gobolkiisa difaacdo biimaaro dhulkaaga difaaco aad iyo aad bay u maadsan tahay walaashaas iyada ah maarkaysa macnihii ee ka soo jeeda marka xarunta gobolka shabeellada hoose ee mainland waayahay maarkaysa axmed olol ayaa ku xaq leh sida hadda aan u jeedo xoogaho maarkaysa walaalkaasi wuu samray olol laakiin telefoonka ma qabanayo what's the problem macnihii axmed olol hadduu nala joogaa asalaamu allaahi calaykum ololow macali aadan aad baan ku salaamayaa dhammaana soomaalida martidaan waan salaamayaa maalin eedan geeka baydhabajanaay maanta xasan sheekh maxamuud risaalad ayaa loogu diray ninkii lafta garee ay dhahayeen shaati guduud ilaa iyo 4 ildoodka baydhabajanaay ayuu shacabkiisa lugaynaaya sawirkaas ama muuqaalkaas ay soomaalida maanta daawatay wuxuu ahaa mid fariin cad ah oo loogu dirayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la dhahay saaxib waan joogaa waxaan joogaa wuxuu dhahay waxaan joogaa magaaladayda 4 ildoodkii aan ku dhex lugaynayaa adiga madaxtooyada ma ka soo bixi kartaa oo 300 mitir oo keliya ma lugayn kartaa oo shacabkooda ma dhex qaadi kartaa waaye fariin cad markii loo diray xasan sheekh maxamuud sariirtuu koray ibabi maradii iisoo qoy kor iga saar inuu istaaga ka dhacayn waa la sheegaya warkaas uu isoo gaaray inkastoo aanay xaqiiqadiis aanaa idhin waxaa la sheegay xasan sheekh maxamuud inuu istaaga ka dhacay isbitaal loola carayn waa la sheegayay marka soomaalidu waxaan leenahay soomaaliyey inagu baxashaan 70 sano ka hor ayaan usoo dagaalamayna dalkan inuu aado federalism macnaheedana uu yahay gobolka inuu yahay xur qofka ibni aadamkana hadalkiisa iyo fikradiisa iyo aragtidiisa inaan laga hor istaagi karin intaan unbeehan intaa annagaan u soconay oo aad dhahayseen federaala falaanay dhaheen federaal rabnaa ay dhaheen marka annaga federaalka aan rabnay ulujeedada waxay ahayd muwaadin kasta oo soomaaliya u dhashay aragtidiisu ra'yigiisu iyo fikirkiisu inuu xur u yahay lana dhegaysto laakiin nimanka hadda annagaa arkayna waa nimankaana dowladnimo wax kama yaqaanaane waa niman oo wajuhalaan ku tilmaamaynaa niman shacab soo doortay shacab fiiri shacab ayaa cod soo siiyey war ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ayaga ayaa ka sareeyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa magac wareer soomaaliya meel fog waynaa wax ka fiirisaan ra-iisul wasaaraha madaxweyne xasan sheekh maxamuud gacantiisu ku magacaabay ninka xildhibaanka ana shacabkiisa ayaa soo doortay way kala sareeyaan marka ra-iisul wasaaraha waxaa ka sareeyo xildhibaanka ayaa ka sareeyo halkaana waxaa ka hadlay xildhibaano shacabkooda la damqaday la dareen noqday ay dhaheen shacabkayna rabitaankooda
ayaanu anagu la jirnaa banaanka saystaage markaas odayaal qabiil fiir adiga hatta libaaridu odayaal qabyaal intee hoos ka soo baxeen ay u jawaabay leeyeen ma sameen kartid ma hadli kartid what the fuck you talking about wariya who maataada maayniyo maxaa tahay adiga maxaa tahay markaa dhees dhabaan la soo doortay adoo oday qabyaal oo tacabaan oo maskiina inaad dhahdeen nin libaan ma hadli karo sidee uu niyo soomaaliye macla aadan idin sheegay daarado nafiiriya dirta nafiiriya beeshanada oo nafiirsada nimankaa anaga dhaxdeena ka dhaxbaxa nimankaan waxaa dabaqa iskala soo duldhacaynaa annagaa dowladnimada soo bareena dadkan in aan dowladnimada iyo qaabkii wax loo maamulo in haddaan bari weyna hawiye inaguba soomaaliya asal ma lihin alaahay taxaa lafta garee maanta wuu dhawaaqay shacabkiisana wuu garab istaagay xildhibaanadiisana wuu garab istaagay waa halyaayga usoo baxay k g s ama koonfur kulman waaye marka waxaan leenahayaa walaalaha hawiye warniyo meesha dowladaha kasoo dhalatay dowlad ka awood badan tan federaalka weeye k g s waa dowlad annaga waxaan kulminay k g s haddaynu nahay dhammaan shanta soomaaliya aan ku joognaa maamulkeenna waa maamul qurux badan waa loo dhammaan soomaalida waxaan dhahnay adigu maxaad haysataa tuul hibiraan deganahay kaale walaala soo dhawow adigu maxaad leedahay kan baan haystaa soo dhawow waa la kala baxay qof kasta muwaadin kasta beel walbaa kasoo jeedo k g s u dhashay maamulkaasi xuquuqdiisu wuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenkana markay walaalaha hawiyey dheheen madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa ay dheheen markaasa waxaa dhahnay madaxweyne ku-xigeen maa rabtaan haa walaalow intee degtaa meesha xisaabaa taale degmadee degtaa tuuladee degtaa halkee ayaad xukuntaa waa isku laalaabteen waxbay waaye maya anaga isbaara noo taalo meesha soddon sana isbaara dhiganaynay isbaaradeen ayaa madaxweyne ku-xigeenaan ku rabnaa waxaan dhahnay taas ma soconaysa meesha adig aa ka degan tahay gobolka shabeellaha hoose tuuli hibil degma hibil ayaan leeyahay annagoo hawiya ayaan degnaa cambuuladeenaan ku cunnaa soorteenaan ku cunnaa natusa ma haystaan moo iska baa u dhahay lafta garen haddana madaxweyne ku-xigeenka waxaa la wadaa walaalaha biimaal k g s ayaa la wadaa reer mayland insha allah maali aadan warniyo maanta dhiig ayaa ku karay dhiig ayaa ku karay xasan sheekh maxamuud waa tacbaan waa nafla caari waa ha macle aad iyo aad marka xasan sheekh maxamuud waa u dhamaatay salaan iyo kala tagay waaye waa shaltab ale shaltab ama kala tag waaye waynu kala tagnay dowladda federaalka soomaaliyana way burburtay hadday mar ay mayland ay banaanka ay ugu istaagaan macle aadan soomaalida saas ogaan aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeenna ma arkaysa axmed olol halgankan xorriyadda mayland kaalin fiican buu ka qaatay ilaa iyo lixdii gobol brusselaan ku kulanay wallaahi isagoo xayn hogaaminaya ninkaasu ma sahlanee ogaada roobowna maxkamadda adduunka dadka mudaharaadka qayb ka qaatay ee igula jiray buu ahaa dadka waxaa si toosa ugu jirta halgamaa fartuun salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu riyaadana inaadeer mii maqshaa aad baa lagu maqlaa maanta nadiif waa codkaaga